السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لهانتي بتعوض يا الجسور وهذا برنامج كارو إنه كويجي دو نو شركة ومدحوينها تمرية السومال لان خايف قال دلك تشبوتي يود حي دلك السومال لان إيو الصومال يا يوم موقف كوم مدحوينها السومال لان وقال لان سيدا هو أركان موقف كوم مدحوينها السومال لان كيس تاجي شركة صي مختار مختاروا سيدا رتا موقف كوم مدحوينها تمرية السومال لان كيس تاجي يكون كده حمرة دلك السومال لان الصومال موقف وين ومدحسن أو حلالة madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu iftiimiyay in ahliyeygii iyo dadkii lagu xasuuqay Soomaaliland wuxuu iftiimiyay in shacabiga dhalinyarada aan ogeyn xasuuqii loo geystay Soomaaliland wuxuu dadka tusay in labada Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba dal oo ka duwan madaxweynaha qaranka xalaasha Muuse Bihi Cabdi waa madaxweyne u halgamay dalkan tusaya halganaan dheeraada oo tiiraanyo leh madaxweyne waxaan kugu taageeray qodobadaadii dheereed caalamka iyo dalalka shisheeyaha tusaysay in Soomaaliland tahay dowlad isku madax bannaan dowlad ajdeedi leh dowlad aqoonsi u baahan ayaa tusay waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya daciifka ah ee awood waayay inuu baarlamaankiisa iyo dowladdiisa siiyo mushaarka waxaan leeyahay madaxweyne koox filow dowladdaada waa laba walaalay inay kala tagno Soomaaliya maanta waxaan xaggan hambalyo weyn oo boogaadino guuleh u soo rajaynayaa madaxweynaha xaqa ah xalaasha Muuse Bihi Cabdi Xildiid oo madaxweyne maanta dadku waxay u doorteen oo ahayd go'aan adag waxay u doorteen ahayd nin mujtamac iyo qarannimada Soomaaliland u hiilinaya madaxweyne ummadda Soomaaliland ee urdinka xalaasha way ku taageersan yihiin waad iska celisay qadad iyo qabaaweyntiiba waad tustay halganaankii Soomaaliland qulbada u tustay beeshii caalamka waad ka yibisay Soomaaliland aad baa madaxweyne kugu soo dhaweynaya Soomaaliland madaxweyne waxaan mar labaad iyo mar Khadir Maxamed aan hooyo sidoo aragtaa mowqifku madaxweynaha Soomaaliland ka istaagay shirku ka qayb galay dalka Jabuuti waa ku taageersanahay madaxweynaheega la jiro noola weliga ha dhici la noola baan ku leenahay weedkuna ha ku ilaa waan leenahay gaasi ka sii cado kastaba waad naga hortaagantay allaha ku shafro caafimaad qab iyo cifr dheel baan kugu ducayna magaca walaalo magacaygu waa Niciimo Cabdiraxmaan Shire waxaan maanta aad u taageersanay wada hadalka madaxweynuhu uu ku tagay Jabuuti waxaan ku faraxsanay go'aanka geesinimada leh iyo sida geesinimada leh uu hadlay uu ku qaatay inayna Soomaaliland Soomaaliya marna aanay ku biirayn anigu waxaan ahay dhalaankii dhashay wixii dagaalka ka dambeeyay 2000 ilaa 2009kii dalkayga oo dhibaato ka jirta maan arkin dalkayga oo nabada oo nimcada maanta uu haysto ayaan dhashay laakiinse taariikhda dalkayga maanta diyaaradda aan arkayo waa diyaaraddii maatidayda awowayaashay adeerayaashay laysay waxaan markasta qalbigayga kamaygu in aniga oon arag mid nin reer Soomaaliland ama xabaal wadareed nin reer Soomaaliland ama gabar reer Soomaaliland meel tacaddi kufsi iyo dhibaato loogu geystay laakiin taariikhda dalkayga waan la socdaa oo xogagaal baan u ahay waxaan maanta ku faraxsanahay inayna Soomaaliland marnaba aanay midnimo dambe oo duqonnimo aanay ku biiraynin waxa ku ilaaliya waa ciidan qalaad baa ilaaliya madaxweyne farmaajo madaxweynaha Soomaaliland waxa ilaaliya kuwa u dhashay waxaan leeyahay muqdisho dhexdeeda midee intaad soomaali mideyn lahayd waxaan dadka reer muqdishona weydiinaya carabi carab bay wada tahay haddana carab bay kala tahay intaasoo carab baa jirta aqli gal miyey tahay inuu sacuudigu yidhaah suuriyay calankayga qasab ku qaado waa waxaan aqliga gelin muqdisho calan gaaray leedahay soomaalinimadu maaha mare buluuga in la qaato soomaalinimadu maaha in muqdisho la tago soomaaliland iyo soomaaliyo midoobana soomaali weyn lagu noqon maayo soomaali waa shan dala waa shan dal oo shan calan haysta soomaaliland waxaa leeyahay calanka tawxiid kale ee saddexda midaba ee shahaadadu u sarreysa ayaan ilaa weligay aaminsanaanayaa xataa anoo gabadha
والله نفتي دوان أهريا إن أنا مرنا بمقدشة لوبيرين. وعبد الناصر حسين جامع إن وورد هورس بالعقول نسا. ويا عبد الناصر وسيدا ذواركتها موقف كيو مدحونها تيمورية السومال لان كيش تاجي شركة حياة دولتها السومال لان هي الصومالية. موقف كيو مدحونها مصبح وها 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 أرن تاريخية تلابق سنين كتير تأيوم مدحونها تيمورية السومال لان كجها للشركة كسرعة تبوتي مرجع هذا أرن كانوا كلا عنو كهذا الله. وحنا سوى فرصة قالية وذهبية أو أي سومال لان فكر كأن أيمان سجال عتسر هذا كبعدي أي وجود بيرسو مركا فكر كأو حنوار كا فكر قول كتير تو حنوار كا مدحينه إني تلابق سنين كتير تو وكجها اللي قد يدا يترتان كسومال لان تاسنا شعب كسومال لان واحد توصي سا مدحينه مصبح يا كابر تكيسو إن هي جود مدح حكومة لا إسكوها الله ينكره مركا تهي قد يدا يترتان كسومال لان لح يلا باتن كي تقول كن سجال بقول يلح نك مركي أي نقادني مدح بنان إذا وين اللهن مدرد بدت أيانا قاتي وحنا نوار كارنتي فرصة ذهبية هي مدحونه إنه تلعب جسني ما كشرتو سيديرن أو كرسوني كشرتو شعب كسمال لان وجه الله كا مدحونه هي شعب كيس أنا وحنا ليه قنت قديس هي سجل دجا هي وفت جيسو شركة سوا شر وفرصة ذهبية الله بهاي هاي إنه قد يد إنه ما أنت وا فرصة تمد لو بهاي قد يد إنه يشريتان كسمال لان إنه نقوده هلا تقدمين أو أينو دب داو صابن دقنو وحنا نوع كفرصة ذهبية هذا يعني تاجر سنة هاي شركة نوع شر تاريخية مدحونها هي سومال لنا بل ذهب أي كجلي دونان تاريخ سومال لان جوسة وشركة كسوتشدي وحنا لا ياي يعني تحين تحموت إنما كتير قد يد سومال لان وشر عالمية عاد بانا نو تاجر سنة هاي مدحونها هي وفت جيس رناهان تينا قد يد سومال لان لتشون أو أينو قنص حرمة والسياسة الدبلوماسية بسلاي كم وقته إن إنه أرمها عالمك هي شركة سومالية ما دام مورن بعد هاجر سومال لامبارو أيامنا هي متي إنه سومالي أيامنا مركها ملك استوى أرن كله جه حلايو وإنه سومال لان كقريب قصو فكر كأن أنا كذي بتو وحنا نورك تلعب مهمة وهرمر لقادي هي تلعب جسني ما كشرتو أما دحين المصبح هي كابنت كيسو أي كتشي شركة تبو إن شو رأي سيدو عرقتها إن موقف كيو ومدحينها تمرية سومال لان كيس تاجي شركة ودحي يي دلالك سومال لان هي سومالية وحنا نورك جسني ما دي مسلق أجايان كفي لين نبو مري وضدي أم كفي لين نبو مري وحويان يدوم كدات كنا لقى شوقة عرور بدو بدنتين ويسكليهن سومالي يا سومالي على هم بدوبان وحين نقول سامرا يالكن هفافت هذه نجمع قوم انت هسه يا وقبلنتي كما يدي إن أدون كمال كلا أفرين أنا يا بعض أنت أقل لقلب بحيان ولي لاين ولا توقتي مركا وحن لا هي وين ريانا يان قلا دنيا ريادة ضد لان هبا بسكا كتران لكن مسوان كل صان هاي هل كان كساك إما يو إن غنا وين كتا غيرنا نرجع كم يدونا واحد يقول عد سامح أن وليو سيدات واركتها موقف كيو مدحوينها سومال لان إيا صوماليا ولا الله حنوك لقاضية إن شاء الله إلا نفس الله قضبها نوك لقاضية بالنوى سيدات واركتها بالنوى قد بدي مدحوينها قد بدي مدحوينها تمرد سومال لان ماشو كتشي دي وحي هاي تانس تانس أينو العين سيدات دي لاتن سنة مدى اللوردن يهو عالم وچوغو إنه نوك قرنخسنو واقض واق واق waa garnaxsiin leena galay dagaalamay 18 sano in codkeena la maqlo marka horta muhiimadda koowaad waxa in codkeena la maqlo waxaanu doonayno iyo waxaanu diideyno iyo wixii la ino geystay inaynu horta marxaatiyo gashano caalamka chaanis kaana in house ay doonto baa haato qolada koonfurta way seegtay goolka iyaga iska dhaliyay calaan kul xaal goolka iyaga iska dhaliyay inagaanu ino dhashay ciyaartuna marka waxay maraysaa markii ugu dambeysay gool aan ever bay maraysay een taas waa taas chaanska inaga lahayn kala walaal shirku wuxuu ahaa een dadka waxa la isweydiyaa maxaa shirka ka filanaysaa iyo maxay ka soo noqonaya iyo sideednimo ilaan goobti ma joognay laakiin saxaafad baan dad kala soconaa farmaajo waxaan inuu horta kala heshiino garan mayna inaga laakiin chaars uu ka faa'iideysanay farmaajo 6 bilood baa waxaray adeerkina taas inuu garaacay isaguna qalin bii inuu godoomiyay adeerkina xabad bii nala dhacay anigu waxaan qabaa dagaal iyo labadii sidoogood u baahan sigi siyaasad wax aliyaal wax isdhaami waliba kale inaga xuma saddex sano iyo dheeraad buu joogay saddex sano iyo dheeraad ka intay uu gaarsiyay saqiirka Soomaaliland baa uu dishay dale Cabdi Saciid oo sidoo aragta mowqifku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ah soo aan baan arkaa guul waxaan Soomaaliland soo hoyay sabaan arkaa
go'aanka wanaagsan iska farmaajir wuxuu noqday habar si xaabada soo gurtay dabadna intay qaadi kari weydada dabadna een marba ururisay qaar kale soo gurtay xaabada diina qubtay waxba ka qabsan kari waayo doonayaan oo maanta ilaado Soomaaliland mar hor fadhiisay dad waayaan dar Cismaan Cismaan la ilaadeer waayo Cismaan oo sidaad u aragtaa een kulankii dhaxmaray dalalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo mowqifkii taariikhiga ah ee madaxweynaha Soomaaliland ka istaagay shirkad wallahi waxaan u arkaa shirkad horta waa shir muhiim ah Soomaaliland muhiimad gaar ah u leh waayo waxa ku garnaacsan madaxweynuhu wuxuu iska taagay mowqif adag oo ah kii loo baahnaa uu garnaacsan madaxweynuhu nimankaas ilaa iyo farmasigistii xaaladu sidee ahayd Soomaaliland inay ictiraaf la siiyay 30 dal ay siiyeen wuxuu ka warramay taariikhdii history-gii Soomaaliland oo dhan wuxuu kala cadeeyay in nimankan aanay niman balanba lahayn ahayn lix shir hore la qabtay lixdaas shir hore la qabtay aan wixii lagu heshiiyay ay uu ka baxay farmaajo farmaajada dagaal toos ah ayuu Soomaaliland la gala mid siyaasadeed mid militari aad isku day lahaa awood lahaa uu la geli lahaa een sida ninkii hore sheegay adeerkii waa taa calankii Soomaaliland Soomaaliya ee aynu cashuurta ku bixinayna ayaa inta Hargeysa airport ka kacday dadka masaakiinta tagis beeriska ah ay duqeynaysi marka ninkaasi waxa weeyaan in heshiis lala geli kara maaha maanta waxa inoo keenay waxa weeyaan isaga ayaa daneysanayo doonayay ninka la yiraahdo Abi baa dibadda ka waday waqtigii baa ka dhacay wuxuu doonayay marka shuruudihii iyo magaranka road map-kii loo sameeyay inuu ku soo noqdo heshiis nin doonaya ma aheen innaguna mowqifkeena inuu istaagnay Soomaaliland way jiraysaa ilaa 100 sanadood haddii inagu qaadanayso waxa weeyaan lagama noqonayo Soomaaliland cid bedeli karta madaxweynaha ma bedeli karo een shicibweynaha ayaa dad gacanta ugu jiraan generation ka yaryar ee magaranka Soomaaliland ku dhashay ayaa masiirka Soomaaliland gacanta ugu jira waxa weeyaan ninkaas wax inaga dhaxayn kara ma jiraan farmaajo iyo wixii sara waxba aadir kama socorayaan waay waa yaa dad magaca waxa la yiraahdaa Cali Axmed Jaama aan Cali oo sidaad u aragtaa mowqifka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aan mowqifka waxaan u arkaa madaxweynaha iyo waftigiisa inay mowqif fiican istaageen meel fiican iyo wixii dhacayna ay taariikh ahaan ka wada hadleen taas waa iska cadahay laakiin ama farmaajo han noqdo ama kuwi ka horeeyay han noqdo ama kuwa iman doona han noqdo konfir waxay isku raacsantay marnaba inay naan kala goyn marka anigu kulliba dadku waa dhalinyaro een wadankan hadii lagu helin dhig baa lagu helay dhaawac baa lagu helay dhimasho lagu helay qaxba lagu helay een marka dhalinyaro muwaadiniin noqda wadankiina ilaashada iyo dantiina magaca walaalo magaca bismillaah magacaygu waxa weeyaan haboon waayay haboonay een sidaad u aragtaa mowqifka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya wallahi waxaan ka arkaa fikir aad iyo aad u fiican waayo madaxweynuhu wuxuu hadlay shicib madaxweynuhu de isagu shakhsi ma aha kaliya waayo wuxuu hadlay wadankiisii wuxuu hadlay wuxuu ogaayay uu soo taagnaa waayo waa nin wuxuu haaday uu soo taagnaa maanta dad dagaal soo galay oo garanaya dibtii loo soo gashay wadankan ma aha sifad wallahi madaxweynaha waan ku farxay runtii waxaan u dirayaa salaan kal iyo laaba aniga aan ku hadlin waliba shakhsi ahaan ku hadlaya afka reer Soomaaliland uma dareen Soomaaliland bari walaal galbeed waxaan leeyahay farmaajo ayaan su'aal u dirayaa horta madaxweynahayga anagu waan ku faraxsanahay waxaan u dooranay muhiimada aan u dooranay uu asiibay waxaan maxay ahayd farmaajo leeyahay farmaajo adeerka wadanka nulku wuxuu ka geystay waad ogeyd ma aha dad nabaradii aad u geysatay ay bogsadeen haddaad moos waxa la yiri yeelaawo ilaawa laakiin la yeelaama ilaawo waayo anaga wixina la yeelay maba ilaawana weligeena ilaawo meyno waxaan ku nidhiba maxay ahayd waxaan jecelnahay soomaalinimo waxaan kula nahay yacni waxaan kula jecelnahay inaan walaalowno oo walaalo noqono da soomaali magaca walaal ku walaalowno laakiin ma maxay ahayd taa noogaysataa anagu ma ilaawana waxaan la yiraahnaa Soomaaliland ma noqonno Soomaaliya intay mid naga sii nool yahay og yacni dhibti loo geystay wadankani maba ahaanayo Soomaaliland waa wadan nabada waa wadan maxay ahayd duqmaraadiyad ka shaqeyso waa wadan dadkiisa iyo dalkiisuba ay jecel yihiin waa wadan nabad leh waa wadan maanta maasha Allah yacni maba ka sheekeyn karaa nabada Soomaaliland maanta ku dhaxaysano waxa la yiraahdaa Jamaal Shirde Samatar baa la yiraahdaa aan waayay Jamaal oo sidoo aragtaa mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya
إن أدي هذا يعني وهم بلين يا أدي هذا يعني وهم بلين لما دحونها يوم تيجي سلسة عجيبة سجل الله بناء يأفك الشعب كيسكو جاين إن لقو صدرت أيوم دحينوكو هذي تصنعون وهم بلين أنا وحكروا يدرن ماشوا كتير سقط با عالم كيرن إسكو يمد في قلبك كاما ودم ذكرى إيجا ذكرى وحنوش شغل هاي سامار يصدم صنود بيدور سودي سكري وين مركب حنورن هاي أنا كحنقول صقل قلنا وحيدن كوتشا dibaatada aragtiyana sadarka sanad dawladda ugu dhisi kar weydeen anagoo Soomaalilaani waxba lama qaban karnaa anagu wadankayagu waan dhisanay waan hagaajisanay een aqoonsi baan adeeyada ka rabnaa Cabdiqaadir Ibrahim waayay Cabdiqaadir oo sidoo aragtaa mowqifku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi uu ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan arkaa guur weyn oo soo yeeyta Soomaaliland een iyadoo shirka markii hore ajendis u ahaa ninka farmaajo la yiraahdo in uu maasha uu ku afartan sano u dambeeya inuu ka helo doorasho laakiin shirki saw iska bedelay Soomaaliland oo siyaasad keysay oo mowqifkeeda ka hadashay oo in dhibaato loo geystay oo ay ka mid tahay diyaaradaha oo dul taala oo Soomaaliland lagu baabiyay ee kaga hadashay meesha caalamkiina meesha ku dhamaa caalamkiina ka raadhicisay marka madaxweynaha Soomaaliland waxa leeyahay si fiican buu hadlay waxaan lagu mudan yahay in si fiican loo soo dhaweeyo magaca bismillaah magacay waa Guuleed Maxamed Ali waayay guuleed oo sidoo aragtaa mowqifku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi ka istaagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aadan soo dhaweynaya horta fikir ahaan kulanka ka dhacay Djibouti oo galwadeenka ahaa mudane Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale uu joogay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abay Ahmed madaxweynaha Soomaaliya mudane Cabdullaahi Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi waxaan aaminsanahay kulankaas uu ahaa kulan taariikhi ah مصبحنا هلا ذيك بين كدورنا هنا نو بغينه معها مصن محمود ويا موسى سيدا دوارك تام موقف قوم دحوينها تمور يد الصومال لان مدن مصبح عبد كيس داعي كل ان كيد احمري دلك الصومال لان الصوماليا وحنا لين نولا ورجعني موسى مي رجعني مر رجعني مر رجعني ما هنولا هذا لين مصبح عبد مسير كومة تسيادة بوقالة وحنا لين لا يلتشرو ومت رئيس الصومال لان وحنا يا وحين لا بدو وات كرنسان إبراهيم ميا كسب تربى بر الكلمة اللي ويتي يا والحصول صلاح أوك وحنا وجيسين يا أبو الجمهورية الحصول أوك واي وحين هيا أبو رادن وحين هيا أبو ري إبراهيم ميا كسب تربى يري أوك وحنا وجيسين ما أنت بروح تاريخ بير بلا صمر والله حرقول ما يمسك الحصول لا الله وات مرور المايو أنت وحنا وجي هاي وايتن وردال وذي لا سوايو إذا وانا لنقوما هي حين يرأي لنقابا ني هل اسكرب تاقا من الحوينات جمهورية سومالا ارتعد دي واي طايرة وصيادو عرقتا موقف كوم الحوينات جمهورية سومالا مدانة مسبحة عبدكيس تاقي كلان كيد نحمر ايد لك سومالا ان السومالي مسبحة عبدكيس هل هو لاضو من الحوينة قرقة جمهورية سومالا وابوحا نويد من لي ينو لقوه قاميو نرش يدا يقد يد يدا يهور مركة قرقة وابوحا نويد من لي Soomaaliland musabbihi cid ugu ma shakisana cidii ugu ma shakisana inuu meel ka rogo inuu meel ka dajiyo cid ugu ma shakisana madaxweynaha qaranka waxaan ku garab taagantahay oo shacabkiisa ku matalaya qadiyadda Soomaaliland inay meel marto waxaan xasuusataan maalin safar uu baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilligii la doortay xilliyadii ku dhawayd ahayd wuxuu tagay burco wuxuu ku yidhi قدرت بيوتشي وحكى بيضها اللي ترية صدى صلاة كرب يكبضا أي سوق يسي اعتراف كده انت يكبضا ما نوم مريا تيبان نوم ما تكو كوكرب تاجنا هاي وانا كو سوق هنا شعب كرهير سومالا وحان لنا هاي وما دي هاي حس كاغيو خصوص تاضو يا لومين حس بيجي ما دي وما دو اي حل صارتيو حكومة دينا تشوكتيو حرمة دالكينا حماية لوكرين حاسد كان وامبوش حقي ناكاغو حافظا يان لسوكرين قرح يان لوكرين خير هاب الحق موهرين يا حيرات يان لوكرين حوالا رقيبا بيو اي حقاني حمان تير لغاكالي يا حسوقي هموغان حسوقي هموغان وحان لا يا هاي حنشير باكو بررتو رقبا حوض الله تشري يا حمر يان لقينا بيت تطبعوها هايستا على كا توحيدك كو قري هي لا اله الا الله محمد رسول كو قرنت هي انت لا روغو او دولكا لا دغو ان لا قادنايو حمر يا لك حمر وحاله قولده
مرايك كم بذا وواحد قال لماذا قلنا نقوم باله وحال لا يا هاي على كل سومال إن الله يبايل عشانية شعب كيسا يلا عشانية حكومة نورد سبان ولا هاي قرن بان ولا هاي هنتي بان ولا هاي وحين الصامر يبرك الله جسوع قدبو منك ما أنت تاجن ديار يتجين منك ما أنت تاجن عليك يلا جيمسن منك ما أنت تاجن عاف ما تكيه هيلين سيدابان ولا هاللي كرا سيدابان وحنا قلنا حين كران وحنا لنا هديو عيسى صار عان مريكن يعيد كاستو كمدي يقودك كاستادوك ما تقودش يا قطع سومالي لان مدحوين هذا لقيت صحيح ما هيو لعكتي وقفين قاطي ايش دار كاهيد اي وقوي كتشري اي رصاصة نلوسي استي اي انو كنا فضا كنا هاي نافضا كنا هاي اي قار كنا كنا تين لقيت صحيح ما هيو شدالك السومالي لان كتشرانا تدك ايضا اسكالي عندنا يسو صرعين عندنا فقا يسو صارين وحانو لان هاي سومالي لان مد مدحوين مصبيحي وان نقوه قامية وان كوكرا بتاقلنا ماي عيوة بروفيسور مختار كان ميدا معلمين تشام عدا ديا ماي هاي ان بروفيسورة سيادو عرقتها موقف يقو مدحوينها كمريد سومالي لان مدن مصبيح عبد الكيس تاقي كلان كيد نحمر اي دلالك سومالي اني سوماليا بسم الله الرحمن الرحيم ما انت هاي بشو تايتشون شانية طبعا وها فرحدوي فرحدوي ني ودا هذا الذي نحمري سوماليا يا سومالان او اي ادوك انتو دو بدن مرخاتي وهاين قوب جوغ هاين سامريكان كا ايو ان افريكا يونيون يا ايغاد هلكاسي او غرنقسي ان وخبا لا اسكولا هارين فول كا فول لا اسكو سو هور فريستاي سيدا ادوك بو ودا اركاين وخاي سومالان سو بندغتاي انا قونتي دي علمي كو ميسامايا حقيقة نبتا تاريخ دي رونتو هاي دي سومالان اي سومرتاي يا نبتي كالاقادي هي كعي اي نكو وريشيني قوبن نمدا يدي كو ساقال بقول لحنا كي لحنا عطاكي جون نبتي نا سومرتاي ايو ديجي قوري افكي يا ديجي ما نكو هلا ودكا يا موقتا محالا ودكا اي نو دي ساني او نغضي معجسا دوكا كو صوبيرتاي واحي نغضي مرفيليوس قوبمتي أما waxay noqotay waxa weeyaan wonderful government state way noqotay adduunka ku soo biirtay waxaan soo biirinay dimuqraadiyadda afrika ta ugu wanaagsan oo madaxweyne madaxweyne bedelo xisbi bedelaan aan moogtay dadka somaliland mid yihiin iyadoona adduunku naga caawin mareykanka maanta jooga ree yurub ururka afrika iyo jaamacadda carabtu midna waxba naguma sheegan karo dadka iyaga ayaa dibti soo gaadhay kabacdi samaysay oo yagleelay dawladda waxa kale ee meesha ka muuqda Soomaaliland inuu ilaahay dhigay istaraatiijiyada ugu wanaagsan Horn Africa oo aynu ku naalo hunguriga adduunka Canal C taasi oo maanta dana badan la inaga leeyahay taasi waxay cadaatay communique-gi soo baxay laba shuruudood buu ku xidhay dawladdeenu Allaah daayo moogta madaxweynaha Musabbiixii iyo aadna aadan online ila cimriga u dheereeyo way kaga ilmibisay ayagoo raga waxa moogta ay waxay soo bandhigeen marka laba qodob in Soomaaliland la ciitraafo ciitraafkaga miiska la soo dhigo oo wada hadalada lagu daro iyo in shuruudihii hore ee lagu soo afarta shir hore ee la ansixiyo adduunkuna way gar waaqsadeen communique-gi jihuti ka soo baxayna wuxuu dhignaa labada dawladood iyo moogta maxalada labada gudi ee loo sameynayo ee shirka si wadi doona halka waxaad arkaysay dawladda taagta taran ee kaara ku dhex jirtay ee moogta xamar waxa ay la timid inay ahayd istaraatiijiyad aan moogta maxalada meeshaba oolin iyagoo soo diyaarsan waxba Soomaali weyn jacaylkeega isku tageega isku yimaatikeega annaka ugu horreey 1906kii mid maanta lagu soo sabay karaya ma aabahay ba aaminsana laakiin anuma aaminsani I don't believe we are even if take us to 100 without recognition we will be Somaliland and we will you know we never get back Somaliland self determination kama noqono go'aanka shacabka waa go'aan shacab waa go'aan shacab xamar iyo moogta maxalada koonfurtana dad baa jiraa walaalahayo
هذا ولا لا يهين من السيد أيان ولا لا يما عدو يكوت ما يعيو حلا لا سعد محن واي سعد وسيد واركت موقف كي ومدحوينها تمرية السومالان مدن مسبح عبد كيس داعي كلن كي دحمر يدلك السومالان يا سوماليا مدحوينها تمرية السومالان مسبح عبد حديد ونكو أمان يا كارن توكا تي isagoo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland matalaya shacabiga Soomaaliland meel kasto joogan ba aad buu ugu maasay qodobadu ka qaatay xasaasiga shirka lala galayay dawladda xamar aad iyo aad baan u kalsoonay madaxweynuhu inuu qodobada ka qaadinayay inaannu ninahayn looga sheekeynay xamar u yahay in uu soo taagnaa wixii dhacay iyo dawladdi siyaad bare ee dawladda dhan ee hubkeedii wadata iyo miisaaniyadeedii iyo wax kastaba ay baabisay shacab jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxba aan haysan marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa inuu sidaa ku sii wado aqoonsiga Soomaaliland uu iska imanaya aqoonsi cid farmaajo iyo in Cali Khayre iyo in Meer looga daba taageey ma aha waa aqoonsi dawladaha caalamka looga baahan yahay in jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsan anaga sideen inaan xamar xamar nahay ma aha waa in anagu lafteena aan is-i'tiraafno aan dhexdeena isku dul qaadano xisbiyaduna isku dul qaataan حساسية درينا نجا دح تاجين يعني دتك نوقف في ذي سمع الله وين الشعب شعب من نقضان وين قبيل كيس كده يعني مركي قبيل كيا قبيا لدي يا حمانت يا خشين كيس كده يعني أيوة قنص كمان لكن دح ذي نعطينا نجا بر يا قلبات يا كونفور يا هرجيس يا واحد سكوك على غلط عندنا مكان صح عادوا جاي نجا في ذي سنة مركا مرنا فرمات شحكا غادم يو إن توبيا كي من نحوك ها غادم مركا عادوا سكوك على صوناته حدودها قلاشته عيدا كين سكرب تاجته shacabku madaxweynaha isdiba taago golaha baarlamaanka guurtidu ay madaxweynaha iskarab taagan la saafkarto in la wada heshiiyo aad iyo aad bay aqoonsigeen u imanay aan lahayn oo cidna waxba ka qaadmayso marka midba madaxweynaha lahayd madaxweynaha waxa la jiray joog qaranka Soomaalilandna aqoonsigiisu goor imaadaba u iman doonaan aad doonaa sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisaba wasiirka arrimaha dibadda Dr. Adna Aadan oo iyaduna aad iyo aad uga qayb qaadatay aqoonsiga Soomaaliland oo raadinaysa marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo inta raacdayba in aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo inta raacdayba in ay yihiin dad jecel qaranimada Soomaaliland u soo tashaday inay qarankooda u raadiyaan xaq iyo xuquuqda uu ku leeyahay caalamka haddaynu aqoonsano waxbarashadeena tayay yeelanaysa caafimaadkeena tayay yeelanaya dadkeena tayay yeelanaya wadooyinkeena tayay yeelanaya dawladaheena tayay yeelanaya hubkeena iyo miisaaniyadeena iyo ciidankeena tayay yeelanaya aqoonsiguna insha Allah uu iman doonaa iminkaba waxba inaga ma dhina marka aad iyo aad baan madaxweynaha iyo inta raacday ugu kalsoonahay magacay waxa la dhawaa Cabdi Axiis Saleeman Cabdi oo kuma gaadhay Fabricas waay Cabdi Axiis oo sidoo aragtaa moqofku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Musabbiix Cabdi Kays taagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya walaal waxaan u arkaa arin aad iyo aad u fiican waayo madaxweynaheedu waa madaxweyne isu soo halgamay dalka oo xaq iyo xuquuq ba wadamada jaarkana u baahin ee waxaan isku xirnay Ilaahay iyo qura taas baan ka baxaynaa wax walba magacaygu waa Macalin Maxamed Xasan waay yahay Macalin oo sidoo aragtaa moqofku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Musabbiix Cabdi Kays taagay kulankii dhaxmaray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha Soomaaliland waa ku bogaadinayaa waan ku garab taaganahay waan ku hambalyeynay moqofku qaatay raganimada leh oo ku kaga jawaabay injendii ay soo diyaarsadeen dadka Soomaalida isu garabsanaya marka madaxweynaha aan ku hambalyeynaya waan ku kalsoonahay 100% in madaxweynuhu masarka umada Soomaaliland uu difaacayo waan ku halaynaya waan ku kalsoonahay madaxweynaha waxaan leeyahay aad dad maasanta madaxweyne halka ka sii wad inta dalka madaxweynaha u tahay lagaga biqimaaqayo waad ku kalsoonahay muxtaarow sidoo aragtaa moqofku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka taagay kulanka dhaxmaray dalalka Soomaaliya oo madaysan oo